qorshaha qaramaynta ciidamada sida gaarka ah ugu abaabulan meelo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya shalay ka daafurtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si loo amba qaado hawshaasi waxa maanta wqooyiga gobolka Galgaduud safar hawshaasi ku aadan ugu amba baxay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xaga xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo taliyaasha ciidanka qalabka sida qaranka waxana wafdigan oo soo kormeeray xariyo lagu aruuriyay dhalinyarada dowladdu la wareegtay iyaga iyo hubkooda kuwaasi oo ku kala jira xariyo ku yaala magaalooyinka Balanbal, Xiraale, Caabudwaaq iyo deegaanka Bangeele kuwaasi oo ay ka muuqatay wajiyadooda farxad ku aadan isu diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kureyn iyo dad baan nahay, madfac kale dishaan nahay, kaariyo mas baan nahay, karfan aan la marin iyo kirkir iyo dad baan nahay, marna kabaha shacabka waxaan nahay kalgaashaa dadka kiisa tabar daran. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xaga oo goobaha la booqday kula hadlay dhalinyaradan ayaa sheegay in socdaalkoodan uu daba socdo fulinta amarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in la taga dhammaanba deegaanada Galmudug lana diiwaan geliyo dhalinyarada u baahan in ay ku biiraan ciidanka qaranka waxaana uu intaasi raaciyay in wafdigoodan uu xigi doono xafiiska diiwaangelinta ciidanka qalabka sida oo dhowaan halkaa ka howlgeli doona waxaan ku soconaa oo aan fulinaynaa ballanqaadyadii uu ra'iisul wasaaruhu intii uu deegaanadan marayay ballan qaaday iyo madaxweynuhuba madaxweynuhu ka sii horreeyay iyo ra'iisul wasaarahaba oo ah in ciidamada kala duwan ee deegaanadan jooga ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida hubka aad haysaanna aad ku wareejisaan dowladda mabda'iyan inaan intaas la waafaqno weeyaan marka koowaad marka labaad waxa annaga naga dambayn doona tiimkii farsamada ee sameynaya sidoo taliyuhu uu sheegay registration-kii in la diiwaan geliyo oo aad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida taliyaha ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la hadlay dhalinyaradan ayaa sharaxay sida uu noqonayo habka diiwaangelintooda si ay uga mid noqdaan ciidamada qalabka sida waxa kaliya oo la rabaa maskaxiyan horta marka hore nin walba inuu qorigiisa haysto oo isu diiwaangeliyo haddaadan qori haysan hadda lama dhihi karo waa askari soma nin shibilaata marka nin walba qorigiisa inuu haystaa loogu baahan lagu diiwaangeliyo isaga qodobka kale oo ah ninku waa inuu diyaar garoobaa malaala markii la dhaariyo dowladdu meeshay rabto inuu aado oo diyaar u noqdo meelala meesha dowladdu ku dhigto inaad aado maxaa yeelay waxa ka baqayso dambana malada baahina ka baqa mayso mushaarkaaga leedahay meelala meesha dowladdu kaaga baahanta qaramkaaga baahiya aadaysa inaad niyadda haysataan ninka booliiska aan qorno annagu ma aha ninku ekaanaya deegaankiis ku ekaanaya nin Bangeele ku ekaanaya ma afar qori bay kama lacagta laga bixiyo derbiga xabsiga dhamma wareejin kartaa maalinta derbiga wareejisaan maan anigu warshadii ka bilaaba haddaan derbi wareejisaan la ahaane warku macadi marka shaqadu waa in la wada bilaabo deegaanku waa inuu bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay magaalada Dhuusamareeb ka bilowday diiwaangelinta ciidamada Ahlus Sunna ee dowladdu la wareegtay waxaana qorshahan maanta uu noqonayaa kii labaad ee dowladdu u gudubtay kadib tilaabada qaramaynta ciidanka Ahlus Sunna ee shalay la bilaabay ciidankan ayaa la qorsheynayaa inay qayb ka qaataan kadib diiwaangelintooda xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay dalka ka maamulaan iyadoo qorshahani qayb ka yahay habka dhismaha Galmudug loo dhan yahay Cabdullaahi Warsamo Roble Soomaali News TV Dhuusamareeb